ciidamada xoogga dalka ayaa howlgallo qorshaysan waxay ka fuliyeen waddada xiriirsa deegaanka lagu magacaabo qorax joome iyo degmada xudur ee gobolka Bakool. Taliyaha ururka 11 ee guudada sagaalaad ee gobolka Bakool, Deerow Macalin Cabdi, oo ka hadlay howlgalkaasi ayaa sheegay inuu ahaa mid ay ku soo badbaadinayeen gaadiid in muddaha ku sugnaa deegaanka qorax joome ee gobolka Bakool. Maybaa howlgalkaan boorgaanafaynahay baabuurashi abkinley oo miiri kara faasinaayti iyo miilanka bani maa kuwenda imad korri miila raw muraajo bane in jarta mala tumun kilometer alxamdulillah idaawada taad ka badgaan nin dhigdi ilaahay noo badbaadi miina farbaan dhakan jilaa farbaan dhakan wali oo haa inna maka guuleysana alxamdulillah iyo onni badiinga baabuurti sheegni walnu hadlaa u sumaleen wadaano koyn wal daalan haa inna mana haayaan shaabka may baan sheegay baabuurtan oo liinsheeni inasa sharaf leh ka haddana way rajaynaynaa in shacabku walay dambe shabaab aan aamu korka iyo ballanqaadan hameen deegaanka keena deegaanka insha Allah hadii ay noqoto waana dhammaadaan iyagana horan waan arkay qaadanay way waa in shacabku naftiisa baarshay markaas badbaadin shacabku dhammaan ku dhammaan oo markaas deegaanka waxa uu dhammaan ama dhaawacan in shacabku nabad ku noolaadaan hadii la waayo oo isaga de uu iifano shacabki shabaab ma hebelay ka goori baabur sheeni gubi taaku sayna suubi meena ma ku baasay nasiib daro qoloona dirisa gam may diyaar ganaa ciidanka xoog dal Soomaaliya meel kasta rooga in nafta u horan ee shacabka Soomaaliyeed oo sharaf leh shaqaya oo in sagada noo way diyaarna bi waran wada bi war irtaana kubadana iyo way diyaanu ee baata irtaana kubadana iyo way diyo haynu naftaan in barka iska daro hayn waran dhaarani ya gaabkaasa hadan in teegana insha Allah ilaahay diidma markasta hadalay ama shaabkan shabaab dhabaatay oo nin shabaab dhabaatay lagu aqaan dii geedeedan ma soo Cabdi Casiis Cabdi Rahmaan Xasan Cabdi Casiis Cycle Raadiyaha iyo Television City magaalada Muqdisho.